ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أتسجن ولا ليالوا إن أت سبسكرايب نو سارتان كبعدي كمبليل كان أت فورتان كبعدي لايك تن أت نو سارتان وليبا نو غدا داشن لايك تا كبعدي شير نا أت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله كسودة وذا شغريمي شانل وحان إذن لي هاي ميل كستو أجوكتان دل إيو ديبت إيو دأ كستو أجوكتان يد إيو وين إيو أف كستو أتين رك إيو دمر وحان الله سبحانه وتعالى دين كغبريا يا عمري ديرو عبادة الله الدنيا ميلسان الله آخر جان الله إن أوينا سيو دمانتين. آمين آمين آمين. وحن مقرنيساي ان اين سو غدبنايا مانتا ان سؤالي كومنتيغا باذن الله الكريم اد انو سو ويديسين سيدات ود اركتين سؤالها قار كومنتيغا ان او جوابي سؤالها قارنا ان شاء الله فيديو اهان ايان اسو دوباي هلكان ايان كغا جوابايا صدح قيب ان با لو كلا بخايا قيب كومنتيغا لو سو جوابي iyo qayb youtube ka looga soo jawaabayo iyo qayb magaranaysa la fahmi waayay laga codsanaayo in magaranaysa ay dib ay u soo qoraan qayb kale afraad ayaa jirto oo su'aal aysan soo weydiinin yaani magaranaysa duco iyo magaranaysa in aan magaranaysa hor u socono ay inaga codsanaayaan bidnillaahi alkariim intaan idin soo gudbinin waxaan idin ka codsanaynaa barnaamijka riyooyinka ee barnaamijka riyooyinka ee maxaad ku riyootay aad ayuu u dhib badan yahay yacni commentiyalkiin oo dhan in la wada akhriyo waaye dib ayaa loo qorayaa dib ayaa loo akhrinayaa dib ayaa haddana ma garanaysaa loo soo duubayaa intaasoo dhan yacni ma garanaysaa hawl ah ayaan ma garanaysaa ka qabanaa dartiina ayaan ma garanaysaa aan u qabanaa sidaas daraaddeed waxaan idinka codsanaynaa in aad like aan u qalanno aad na siisaan maxaa yeelay indhamadoobaad ayay leedahay waxaan jecelnahay in aan magaranaysaa aan idin xaqabtirno baahidiina aan tirno aan idin soo wada jawaabno balse haddii fiidiyogii aan soo dhignay ugu yaraan 3,000 daawato liketiisana ay tahay ii sheeg 300 amaba magaranaysaa 600 cadaalad ma aha fiidiyoga 3,000 daawata ugu yaraan wuxuu xaq u leeyahay 2,000 like ah in la siiyo waan idin sheegay waana idinku celcelinayaa fiidiyowga riyooyinka fasiraadooda sahal ma aha sidaas daraaddeeda adinkana waajibkiina ka soo baxaa annagana waajibkiina ayaan ka soo baxaynaa intaasi waa intii igaga aadnayd inaan idin dhaho haddii aad nagu cusubtiina subscribe dhaha gambayalkana furta haddii asxaabteena aad ka mid tahayna laykta sidii roobka inooga yeel biidnillaahi alkariim su'aalihii ayaan magaranaysaa aan bilaabaynaa gabadha la yidhaahdo ayaan saalim waxay dhahday allaahu akbar suuratu duxa anuu akhrinaayo ayaan ku riyooday waayo casharkii annaga aan soo dhignay ayay ka faa'iidaysatay iyada oon laga yaaba inayna weydiisay laga yaaba inaysanna weydiinin laakiin riyadii ayay ka dhex heshay iyadoo suuratu duxa la fasirayo aad bayna ugu faraxday allaahu akbar ayay inoo soo qortay iyadoo weliba ay inoo ducaynayso gabadha kale la yidhaahdo maymuun aadam fadlan riyadaada waan fahmi waayey waad iigu soo celin kartaa riyada koowaad waxa weeyaan waxaad ii fasirtaa anoo ku dhacaya ceel aan biyo ku jirin oon isleeyahay sideed uga baxdaa markii dambo daaqad ayaa la iiga furay meesha aan fadhiyey agteeda allahu akbar bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah waa rii aad u wanaagsan yacni horumar iyo gargaar iyo nasri iyo farajna aad heli doontid laakiin waa goorma waa markaad dhibaatootid ka bacdi yacni waxaad helaysaa farxad dhaqaalo horumar reyn
haddii aad garanaysaa xanuunsaneed caafimaad ayaad helaysaa, haddii oo dhaqaal la'aan ay kuysa dhaqaale ayaad helaysaa, haddii meel safar aad u rabtay safarkii waad aadaysaa, haddii guur aad rabtay guurkii waad helaysaa, laakiin waddada aad u maraysid waa waddo aad u dhib badan. Daaqadda goormay la furaa? Maalin ayaa la furaa, habeen iyo maalin, maalin ayaa wanaagsan. Okay, daaqadda markii la furo ilays ama iftiin ayaa ka soo baxa, magaranaysaaye, iyo laydhna way ka soo baxdaa. Daaqaddaas kuu furantay waa faraj kuu furmi doono biidhnillaahi alkariim ku bishaareyso. Laakiin haddaad hadda imtixaanooyin aad ka sheeganaysid, allah subxaanahu watacaala u samir, wanaagaada ama horumarkaada waad gaari doontaa. Hadhararin, waxaad arki doontaa faraj weyn insha allah biidhnillaahi alkariim. Khiyada labaadna waxay tahay, waxaan ku riyooday eeddaday aabahay walaashiisa oo dhimatay oo ii caraysan ina jawaabila. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillaah. Riyada mawtida la arko laba tusaale waaye, ama laba qayb waaye. Qayb mawtidii ayay ka turjumaysaa, qaybna qofkan arka ay ka turjumaysaa. Maadaama aad inoo sheegeen qaabka ay yacnii ay ahayd ama suuraddeeda inay wanaagsaneed iyo inay magaranaysay xumeed, marba haddii adiga ay ku caraysaneed ayna ku jawaabi weysaneed, qaraabada ayaad magaranaysay, xiriirintooda ayaad ka liidataa. Fadlan qaraabada xiriiri, gabadha ama wiilka isoo weydiiyey su-aashaan, qaraabada xiriiri. Riyada saddexaadna waxay tahay, sheekh, sawjkayga ayaa ku riyooday aniga oo laba mar dhalaayo wiil madow. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillaah. Zawjkaaga muxuu ugu riyoon waayey ama kuugu riyoon waayey adigoo dhalaaya wiil cad? Okay, mid baan ku dhahayaa, waana ka xumaa inaan saas ku dhaho. Waxa waaye, ninkaaga xaggiisa dhibaatooyin ayaad kala kulmi doontaa, jeeb yari ha ahaato, ii sheeg adigu waxaadan jeclayn ha sameeyo. Laakiin waa inaad ku sabirtaa, waa inaad adiga aad ku sabirtaa. Marka maalmo madow ayaad kala kulmi doontaa, ha noqonin zawjaadkii ninkooda sababkiisa naarta ay ku galaayeen, oo rasuulka yidhi yakfurna lacashiira, raggay ku kufrinayaan, ay ku jisaarayaan, ha noqonin. Hadda haddii nolol mustakafi aad ku jirto oo mustaqbalka wax ma garanaysaaye adiga aadan jeclayn aad la kulanto, ii sheeg adiga inaad sabarto ayaa lagaaga baahan yahay. Wallaahu subxaanahu watacaala aclam. Riyada afraad waxay noqonaysaa ama waxay tahay, sheekh, ka waran haddaad ku riyooto adoo taagan meel dooxo ah oo qalalan, wax yar kadib waxaa soo rogmaday biyo joog dheer ku socda oo wata guryo iyo xoolo aan la yaabanahay. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillaah. Ilaah baa mahad iska leh. Dooxadaasi biyaha ka soo rogmaday dadka, yacnii waxa ay wadeen haddaadanba adiga ku jirin. Waxaan ka dareemayaa inaadan ku jirin, waad aragtay uun, waadna la yaabtay. Biyaha hadday soo fatahmaan daadadka, riyo fiican ma aha, riyo wanaagsan ma aha. Waxa weeyaan imtixaanaad badan agagaarkaada ka dhici doono, jiraankaada ha ahaato, xaafadaada ha ahaato, magaalada aad joogtid ha ahaato, imtixaanaad badan ayaad maqli doontaa misna arki doontaa. Insha allah adigana ilaahay waa ka badbaadin doonaa. Waa haddii aadan ku jirin, waayo haddii kale waxay dhihi lahayd biyihii way i qaadeen baad idhihi lahayd, laakiinse kuma qaadin, waad la yaabtay. ilaah baa kaa badbaadinaya biidhnillaahi alkariim. Waa riyo aad u wanaagsan ku bishaareysa iyadana. Marka ilaah ayaa ku badbaadinaya, kadibna nasiib fiican ayaad leedahay. wallaahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha xigta ee shanaadna waxa weeyaan, waxaan ku riyooday nin madow oo cawradiisa itusaayo, ma arkin laakiin waa iga soo daba cararayay
anna waan ka cararayay, waan habaarayay, sidaan u habaarayay, ugu dambayn waxaan dhahay Allah kun fayakuun ah, waan toosay. Bismillaahi wassalaatu wassalaamu calaa rasuuliillaah. Riyadan laba qaab ayay noqonaysaa. Qaabka koowaadi waxa weeyaan, haddii qofkaasi ku ceyrsanayay qof aad taqaanid, aa weji taqaanid uu yahay, oo ka bacdi sidaas aad ku habaaraysay dad haddii jireen nafsi kaa galay, amaba ma garanaysaa waxaadan dhihin, waa ay dhahday ay ku dhaheen, amaba ay ku silciyeen, amaba ay ku dareensiiyeen nooc min alfuquuq ah ay ku dareensiiyeen, oo adiga Ilaahay aad ma garanaysaa aad ka weydiisatay, Ilaahay ayaa ka soo saari rabo ishaada, amaba ma garanaysaa nafsigaaga ayaa Ilaahay ka soo saari doono. Yacni qof guulaystay ayaa tahay, rag iyo dumar waxaaba tahaybo, micnuhu micnahaas waay. Micnaha labaadna waxa weeyaan, haddii gabar adiga aad tahay oo rag ku daba ceyrsanaya amaba kula socdo, hal qofna ay ka badan yihiin, waxaad iska ilaalisaa midka aad ka dareento inuu ma garanaysaaye uu jirkaaga dadanaynaayo, markasta jirkaaga sheegaayo, u dhahayo meeshan saan waay khataraa tahay, waa dhammaystiran tahay, inta saan waay ku dhahayo, midkaasi ka fogow ayaan ku ila. Saa meesha aad riyada aad uga carartay, uga carar. Dhibaato ma kuu geysan doono, waayo haddii dhibaato uu kuu geysan lahaa riyada waa kugu qaban lahaa, laakiinse kuma qabanin oo waad ka baxsatay, weliba waad habaartay. Marka labaas micno waay, qof oo ishaada ka soo baxayso amaba qof adiga kuu gaban rabo inuu ku xumeeyo weeyaan, Ilaahay hanaga wada badbaadiyo insha Allah. Su'aasha lixaadna waxa weeyaan, waxaan ku riyooday aayadda fasayakfiikahumu llaahu wahuwa samiicu lcaliim. Bismillaahi wassalaatu wassalaamu calaa rasuuliillaah. Aayaddani aad bay u wanaagsan tahay, bal micnaheeda la ila fiiri, fasayakfiikahumu llaah. Allah subxaanahu watacaalaa haddii haddeertan dhibaatooyin aad ku sugan tahay, dad ay ku dhibaayaan, Ilaahay ayaa shartooda kaaga filnaan doono. Haddii meel safar aad u ahayd, haddii shaqo aad doonaysay, haddii ma garanaysaa guur aad doonaysay, wax allaalla wixii ku dhibi lahaa hortaada ma imaanayaan, hortaada ma soo istaagayaan. Insha Allah biidhnillaahi alkariim, Ilaahay ayaa kaaga filnaanayo biidhnillaahi alkariim. Riyada toddobaadna waxa weeyaan, sheekh, riyadeeda fasirkeeda kaa sugayay fiidiyowga dambe iigu soo dar. Waxaan ku riyooday anoo dhalaayo saddex wiil iyo gabar hal mar ah. Waa bishaaro midii ma garanaysaa ugu ballaarneed waay. Qof aan muddo dhalin 4 sano, gabar aan dhalin oo la qabay 4 sano, hal mar 4 ciyaal dhashay, ma khasaartay mise way faa'iiday? Way faa'iiday, ma aysan khasaarin. Waa riyo aad u wanaagsan, waa culeysyada ku haya Ilaahay kaa dulqaadi doono weeyaan biidhnillaahi alkariim. Riyooyinkaas aad bay u wanaagsan yihiin. Sidaan marka bilowga aan idiin sheegay, like noo qalanta nasiya barnaamijka riyooyinka si aan u soo badino amaba aan u daa'imno. Intaasi waa intaan idiin dhihi lahaa. Waxaan heliyay nafi shaydaan bay ka ahaadeen. Waxaan hagaaji ajar Allah naga siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.